ee ka qaadatay ama case qaatay 13 sano ayuu qaatay sidoo kale waxa ku baxday lacag gaaraysa 20 milyan ayaa ku baxday 20 milyan oo dollar ayaa ku baxday بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقالي قاعد كحر يوتيوب شانل كان فيسبوك كان يقفل بفيديو وان غارو دمانتين وحنا كو سو دوينينا كعمه فورن وحنا كو سو دوينينا يوتيوب شانل كان فيسبوك كان ولا شيء ده ملالك الصومالي هدي تا مركي كو هريسي يا دركيس فيديو اس كان مقالدنا يا ولي برامجنا وحنا كعسنينا ان سلامتنا الله في ان شاء الله دي لادمو سلامتنا وانا شانل سبسكرايب غير ان شاء الله دي لادمو سبل كان فرتو هدي لادمو سي سلامد ورالي وحنا كعسنينا فيديو سي شير غريسان لا غريسان كمنتنا هدي نور ريبتان هذه مهمة هذه أنه هي سمحت لها متصالة محتى سؤال أبناء قلتان إن شاء الله هذه لازم حسوتي دون أن نجواب سؤالينا بإذن الله الكريم بإذن الله الباري إن شاء الله هذه لأنه سحابي عاو حان لدينها يا رنتي الشاكو حان لدينها يا دعضو آدي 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 مقوين ووضن كمرايكن كوي قل قلي كمدع وحال لي رادا شيكوين كوقتر سن وحا كمدع نلي رادا سوريا كيلر ودلي تتكب بضن بقلال oo illa hadda mareekanka isan gacanta ku heenin oo dad badan sheegteen oo dhahayn anagu waa markii la baareyna meel isuu waay sheekadan caawan kaga sheekeynayo waa sheeko taas la mid ah waa sheeko qaadatay ama case qaatay 13 sano ayuu qaatay sidoo kale waxa ku baxday lacag gaaraysa 20 milyan ayaa ku baxday 20 milyan oo dollar ayaa ku baxday case-kan sidoo kale wuxuu qaatay 13 sano ayuu qaatay wuxuu saameeyay Canada iyo Mareykanka laba wadan oo dhan ayuu sameeyay insha Allah hadii laadmo documentary laga sameeyay insha Allah hadii laadmo qabqab in ku soo deeyo ana insha Allah hadii laadmo waa sheeko aad u xiiso badan oo runtii hadii aan saan rabo oo niyad ka rabo soo gudbiyo runtii aad aad entertainment idin noqon doonto insha Allah hadii laadmo aad ajiib ah asxaabey sheekadan waxay ku bilaabaneysaa call ama wicitaan la soo wacaynaynaa wanka ان كول سنتر كا لو ميشا لو معناه محل لا ريبورت كاري وحيابا امرجنسي كا ما خلصها دعه اي ودنك مريكن كا اي بوليس كا لاغو ان وعيتان لو وعي كو بلابنيسا جون 1985 قف ايا وحو سو وعانا ان وانكا ماركاس وحو اوشيغي قولوين كول سنتر كا جوغي انو جيرو قف الهاب كا حدايا دوكان ان كول كا وحا كا جوابي غبدي كا جوابتو خيو غودبيس بوليس كا بوليس كان وحا كا جوابني ليرادو دانيال رايت een askari li raayay ka jawaabay gaarigiisoo qaatay meesha ay waaday wuxuu leeyahay waxay ahayd sanadkii labaad aan macnaheedu waxa la wadada saarna ay ahayd aad ayaan mar walba u feejignaa oo xiliyadeedu ugu horeeyay ay ahayd meeshii markuu tagay wuxuu la kulmay ninkii oo qarray iyo dad wadnisaysa oo meesha jooga ama macnaheedu waxa la marqaatiyala oo case ka arkay dadkii u sheekeyay waxay dhahayn gaarigan gaari ay tuseen gaarigan ayuu ninku watay alaabtan ayuu dukaanka ka soo xaday kadibna waa lagu qabtay alaabti meeshaan ayuu ku tuuray gaariga gadaashiisa u furnaad meesha dambe gaariga oo alaabta la gishto adeegyo meeshaas ayaa macnaha maxaa lahay alaabta uu ku tuuray wuuna cararay ayuu yidhaahan booliska isagoo fiirinaya meesha uu alaabta ku tuuray ayuu wuxuu ka arkay boorso aad qariib u ah oo macnaha maxaa lahay shaki aad u badan gelisay boorsada ayuu soo qabtay boorso yar oo macnaha maxaa lahay kuwan dumarku wax ku qaataan oo kale ah kadibna wuu furay askarigii waxaana kasoo baxday bastoolad aad u oo uu ku xiran yahay qalabka codka qariya qalabka codka qariya ayaaba ku xiranba runtii booliiska aad ayuu u naxay ninkii booliiska ahaa kadibna wuxuu wacay supervisorkiisi oo la yiraahdo Seymour la yiraahdo master Seymour markuu meeshii soo gaaray oo ay wada hadlayaan ayaa waxaa kusoo dhacay nimankii u yimid nin degdegaya oo dhahaya saaxiibkay alaabta waxday waa ninkii raali gelinayaa raali ahaado walaalayaalo waan ka xumahay lacagtii aniga bixinay booliisku maxay already haystaan qora ay haystaan oo weliba la fabricate gareeyay oo codka laga xirxiray oo la dhuudhuujiyay si weliba sharci daraa loo dhuudhuujiyay hubkan la haystaa waddanka Mareykanka waa iska sharci intiisa badan haddii aad license u haysato laakiin hubka waxaa loo fabricate gareeyay bastoolada si aan sharci ahayn waxay wadada inta lagu sii socday gaariga waxaa la saaray supervisorka ninka ah oo Seymour la yiraahdo ayaa la saaray shabaqliya ayaa la geliyay kadibna intii askarigii uu sii waday ayaa wuxuu weydiiyey qofkan cararay kumu ahaa markaas wuxuu ku yiri Charles Ingi ayaa la yiraahdaa Charles Ingi ayaa la yiraahdaa waa nin Asian ah kadib ninka askariga wuxuu wacay qaybta macnaha maxaa la reportyada ayuu wacay oo macnaha maxaa la dadka information kooda baarta kadibna wuxuu dhahay nin Charles Ingi la yiraahdaa jiro
oo shoplifting sameeyey ama macnaha maxaa la dhahay isku day inuu dukaan xado waxaad ii baartaan backgroundkiisa ama informationkiisa dambe ii baara. Markay baareen waxaa soo baxay wax cajiiba, Charles Ingi waxaa soo baxday inuu kamid ahaa jiray ciidamada Marineska Maraykanka, inuu xub ka xaday dowladda ciidamada dowladda Maraykanka, inuu xub ka xaday, la xiray, xabsigiina ka xararay, mar haddana lagu soo celiyey oo kadibna xabsigii sidaas uga baxay oo la sii daayay ayaa soo baxday. Waa nin backgroundkiisa uu dembi ku jiro ama macnaha maxaa taariikhdiisu inuu dembi kale ay ku jirto. Intii meeshii loo sii socday ninkii waxaa la geeyey waxaa la yihahdaa Lake, ninka degdegaya oo u yimid waxaa la yihahdaa Lennon Lake ayaa la yihahdaa Master Lake. Meeshii markii la geeyey waxaa la geliyey qol aada iyo aada secure u ah ayaa la geliyey, waayo waxaa loo arkayaa calashaan iyo dembiyo kale ay macnaha maxaa la ku lug lahaa karaan oo baaritaano, waayo hubaa meesha ugu jira hubaa lagu arkay. Markii meeshii la geliyey ayuu wuxuu u sheegay oo ciidamada booliska toos ugu sheegay inuu ahaay qof ah fugitive ah. Fugitive waxaa la yihahdaa qofka dowladda ka cararaaya ama dembi qaba oo macnaha maxaa la amaha lagu ogaado ama aan lagu ogeyn laakiin aan macnaha maxaa la laga warheynin ama carar ku maqan. Kadib waxaa la yidhi uuna yahay uuna rabo inuu statement qoro, laakiin statementiga intuu soo qorin uu u baahan yahay waraaqda uu statementiga ku qori lahaa iyo copya in loo keeno iyo qalin in loo keeno. Ninkii booliiska ahaa ee meesha keeno Seamer la dhahay wuxuu u keenay qalinkii, koobkii biyaha ahaa, iyo wixii uu statementiga ku qori lahaa ama buug yaroo notebook oo statementigiisa uu ku qoro ayuu keenay. Kadibna wuxuu ku yidhi niyow statementigaaga qor, oon kuusoo noqonaya waan kaa tegaya. Ninkii banaanka ayuu wacay si uu ninkii banaanka ayuu u baxay si uu u waco qofkii detective-ka ahaa ama dembi baaraha ahaa ee maalintaas ku qornaa in la soo waco. Calsha maalin axada ayay ahayd, waxaa la qoraa ama magaciis waxaa la reebaa detectives-ka mid kamida station ka shaqeeya si haddii wax dhacaan loo soo waco. Marka ninkii uu wacay, ninkii markuu yimid ayuu wuxuu sheegay inuu qof meesha ku jiro, inuu sheegtayna ama qirtay inuu yahay qof sharciga macnaha maxaa lahay gif ka galay oo una statement quraayo. Marka wuxuu yihi u gal oo arag. Ninkii markuu soo galay wuxuu la kulmay ninkii oo dhulka yaalla oo runtii aada dhulka isugu garaacaya oo macnaha maxaa lahay xaaladiisu ay sakraa tahay oo aan calshaan dhihi kor u taagay. Islamarkii waxaa loo wacay nurseska iyo qaybtii caafimaadka gargaarka degdega ah ayaa loo wacay. Kadib meesha ayay soo gaareen, kadib macnaha maxaa lahay sidii ayaa lagu qaaday. Ninka booliiska meesha ka shaqeeya wuxuu yihi aada iyo aada ayaan uga naxay. Markii isbitaalka la geeyey waxaa la ogaaday inuu ninkan isticmaalay daawo inuu meesha ku cunaba kaniiniga markuu biyaha markuu u yeeranayaba inuu isdilo inuu rabi. Marka waxaa la yihahdo jeb waxay ku magacaabeen jail cap wax noocaasa ayuu laqay. Kadibna maskaxdiisii mar hore ayayba istaagtay, ayay leeyihin ugu dhinto, maskaxdiisi way dhimatay, waxba ma shaqeynayso. Booliisku runtii aad ayuu la yaabeen ninkan inuu dhintay. Markay arkeen waxay isdhaheen arrin weyn ayaa meesha ka dambeysa, waa in la baara. Wixii xaqiiq ahay oo niyadda ku hayana wuuba la dhintay already. Kadib waxay ku noqdeen noodkii balba nood ma qoray, noodkii la fiiriyey waxaa la arkay nood markuu qori lahaa statement markuu qori lahaa nood yar oo qof dumar ah uu ku hagaajiyey ama u qoray ayaa meesha ku qoran oo Lynn la yiraahdo. Naag Lynn gaariga ayay ku laabteen, gaarigii bastoolada laga soo helay ayay ku laabteen. Horta waa in kasoo shaqeeya ka dhaafay markii booliisku qoriga ka heleen ama bastoolada ka heleen, gaarigiina waa la qaaday meel waxaa la geeyey dowladdu ay leedahay si warbixino dheeraada ama loo sii baaro. Markii dowladdu ay meesha ku noqotay, taargadii gaariga la rangareeyey ama la geliyey kombyuutarka, kadibna waxaa la ogaaday inuu leeyahay nin la yiraahdo Costner, Paul Costner nin la yiraahdo inuu leeyahay. Paul Costner markii informationkiisi meesha la geliyey waxaa la ogaaday inuuba 6-7 bilood iyo ka badan missing person ahaan loo soo report gareeyey oo uu yahay qof maqan oo macnaha maxaa la la'yahay. Booliiskii shaki ayaa kusii dhashay, ninkii 6-7 bilood maqnaa ayaa macnaha maxaa la gaarigiisii nimankaani wataan, sidee u dhici kartaa? Kadib si ay xaqiiqda booliisku sii ogaadaan waxay aadeen ninkii isdilay, ninkii horta macnaha maxaa lahay cararay intuu dukaanka wax inuu ka xadar rabay ee cararay. Waxaa loo qoray warrant ayaa loo qoray, sawiriisa meelaha lagu dhejiyay ha lasoo qabto, waxaana lagu eedeeyey markaas oo uu ku eedeysan yahay inuu dukaan wax ka xaday, ilaa cadeymo kale looma haye. Sidoo kale booliisku waxay aadeen saldhigii, waxay aadeen gurigii ninkii isdilay hooyadiis ayay aadeen.
kadibna waxay ugu tageen gurigii hooyadiis iyo gabadhii oo waraaqda ku hagaajiyay ayay ugu qoreen. Sidoo kale gaariga markay baarayeen intaysan calashaan gaariga inuu ninkii lalacay uu leeyahay markay ogaanayeen, sidoo kale waxay ku arkeen gabadhii oo waraaqda u qoray biil loo soo diray. Biil waxaa loo jeedaa calashaan expenseska aa gasho korontada guriga la isticmaalo, lacagteeda oo loo soo diray waraaq oo meel ku jirta ayay arkeen. Marka wixii isku dardarsadeen, gabadhiina guriga hooyis ayay joogtaa. Kadib waxay dhahen, ninkaa maxaa idinka dhexeeya? Gaariga uu watay oo qof la waayey uu leeyahay waxaan ku aragnay, biilkaagaan ku aragnay, waraaqdaasna uu kuu qoray, horta maxaa idinka dhexeeya? Waxay u sheegtay inay 3 sano isqabeen, laakiin sanad ka hor ay isfureen. Sidoo kale waxay u sheegtay waraaqda biilka ama electricity-ga ee loo soo dirsaday, in calashaan loogu soo dirsaday guri ay duurka ku leeyihiin, meel duur ay ku leeyihiin. Booliisku waxay weydiisteen inay guriga duurka ku yaala tagaan oo ay isagana baaritaan ku sameeyaan, laakiin way u diiday. Okay, marka waxay dhahaan gurigii baarbaareen, markay gurigii baarbaareen waxbay ka waayeen oo calashaan wax saasa kama aysan helin, laakiin waxay ku ballameen inay aadaan macnaha maxaa lahay gurigii ama macnaha maxaa lahay meesha gurigii meesha duur ku yaalay maalin kale, maadaama naagtii u wadi lahayd oo macnaha maxaa lahay biilka iyo waraaqdan usoo qoray, biilkeedana gaariga laga helay ay tiri mashquulsanahay ka marsiyootay. Okay, maalintii xigtay waxaa loo wacay detectivekii baarayay ninkii gaarigiisa la helay, ninkii gaarigiisa isticmaalayeen oo Costner lahaayey oo lalacay muddada dheer, ayaa detectivekii baarayay iyo dadkii kale oo dhan ayaa calashaan la wacay oo layidhi baaritaan guud waa in la sameeyaa, keyskii ninkii la waayey ayaa dib loo furay. Detectiveka ama baaraha ninka la waayey dembigiis wuxuu leeyahay waxaa soo report gareeyey ninkaas weyning markii hore 7 bilood ka hor waxaa soo report gareeyey gabar, ayaa soo report gareysay gabadhaas, waxay tiri gabar isaga la dhalatay ayaa soo report gareysay as missing person, qof lala'yahay ahaan soo report gareysay, waxayna tiri walaalkii waa lala'yahay. Wuxuu ku ballansanaa in macnaha maxaa lalahay gabar oo isaga isla socdeen oo wuxuu kula ballansanaa casho, cashadii intuusan la gaarinna wuxuu usii sheegay cashada waa imaan doonaa, laakiin waxaan aadayaa hadda waxaan soo iibinayaa gaari aan newspaper ku xayeysiistay, gaarigeyga oo aan newspaper ku xayeysiistay ayaa qof iisoo wacay iga gadanaya ayay ku dhaheen. Okay, marka ninka intaasaa ugu wardambeysa ayaa laleeyahay gaarigiisa la helay oo ay qolooyinka ninkan isdilay iyo ninka fakaday isticmaalayeen. Kadib meeshii ayay tageen. Sidoo kale waxaa jirta isla baarahaas ama detectivekaas oo ninkaas la waayey baaraya, wuxuu baaraya family dhan oo la waayey isla eriyada ayadana, oo la yiraahdo Durbin family la yiraahdo, islaantii iyo ninkii iyo canug yar oo ay dhaleen oo lala'aa ayaa iyagana meesha lagu waayey. Iyaguna isla sidaas oo kale waxay newspaper ku xayeysiisteen qalab kaamirooyin iyo qalab videos lagu duubo oo ay rabeen inay macnaha maxaa lahay ay jaartaan, oo calashaan laga in jaarto aroosyada kale lagu soo duubto, waxyaabo kale qofka duura ku soo duurto, kadibna uu dib u soo celiyo saacado ay ku jaartaan. Familki gurigooda markii la tegeen waxaa la ogaaday familka inaysan ahayn dad iska baxay, inaysan ahayn laakiin dad qasab lagu waday oo guriga loogu waday inay yihiin. Sidoo kale waxaa la waayey wixii meesha calashaan ay ku xayeysiisteen qalabkii sida kaamiradii oo kale, waxyaabihi ay xayeysiisiyeen oo ay kirahaan u xayeysiiyeen ayaa la waayey. Okay, marka gurigii marka la baaray waxaa la ogaaday inaysan familku iska bixin. Tusaale oo kale, islaanta guriga lagu qabay dawooyinka ay isticmaali jirtay, dawooyin waxay isticmaali jirtay oo loo soo qoray, dawooyinka loo soo qoray oo maalinkasta isticmaalaysaa yaala, canuga sariirta uu seexo jiray 16 bilood ayuu jiray waa rafaadsan tahay, cuntadii ay cunayeena meesha taa taalla, bisad ay lahaayeen weli waxay ku jirtaa meeshii qaanadii loogu talagalay ayay ku jirtaa, wixii oo dhan qoysku waxaa leeyahay saas qeyr mas-uul ma ahayn, marka waxaa jirta qasab in loo waday ayaa meesha ka muuqata ayaa la leeyahay. Okay, marka gurigii maalintii dambe ayay imaadeen, maalintii dambe markay imaadeen meeshii guriga duurka ahayd ayaa la aaday, baaritaan ayaa la galay gurigii, islaantii ayaa timid, weliba waxaa soo raacday hooyadiis ayaa soo raacday. Markay gurigii tageen waxay arkeen sandaqad yar ama macnaha maxaa lahay guri yar oo sandaqol weyn oo meesha kasoo jeedo oo calashaan guriga ka go-an oo meel kaleoo duura ku dhex yaala ayay arkeen. Kadibna
waxaan waxaas maxaa waaye waa wax oo loogu talagalay dhahayn tuuliska iyo uu ku ridi jiray ninkaasi wax micnala maahana iska dhaaf oo gurigu waa kane baarta way ka murmeen laakiin booliisku waxay rabeen calshaan inay waarant u helaanaa ku qasbaneed waarant waxaa layidhahdaa waraaqda lasoo qoro iskama aadi karaan marka gurigii loo ogolaado unbay baareen gurigii waxay kusoo arkeen familkii lalaaa qalabkii ay newspaper ku xayeysiiyeen ayaa meesha laga helay naagti waxay leedahay baareysa baaraha ka ahedo baaran la yidhaahdo oo ninka lalacaayo 7 bilood lalacaayo gaarigiisa la helay iyo familkaba ka ahayd iyadoo baara ka ahayd keeskooda ayaa waxay leedahay waxaan arkay kamerada markaan arkaba isla markii waan aqoonsaday aada ayaan uga naxay ayay leedahay kadibna waxaan wacayay tiri qoladii infantariga noo haysay ama rikoorada noo haysay waayo serial numberka iyo waxa dhan ayay ahaayeen kadibna waxaa eriyay tiri serial numberka alaabtii cidaas laga xaday iyo soo yeeriya serial numberka waa smash gareeya ayay tiri alaabtu waa tii oo meesha taalla alaabta ayay booliisku hore u qaateen kadibna way baxeen markii ay baxeen kadibna booli waxay u sheegeen calshan qolooyinkii prosecutoriskii ama maxkamadihii ayay waxay kasoo qoreen warranty kadibna waxay go-aansadeen inay furaan qolkii yaraa ee meesha ku yaalla inay furaan ayay oo duurka ku yaalla inay furaan ayay go-aansadeen markay fureen meesha waxaa kasoo baxday runtii arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada qariib ah waxaa kasoo baxday sawirada 120 gabdhood oo meesha ku sawiran oo qaarkood qaawan yihiin oo qaarkood macnaha maxaa laay la jir dilaayo qaarkood dharka laga googooynaayo kadibna waxaa hoos yaalla meesha kursi yaalla joornaal ayaa hoos yaalla oo uu qoray ninkii isdilay wuxuu leeyahay waxaan kusoo jiray 21 sano ayaan kusoo jiray oo aansaan usoo baashaalay sidoo kale macnaha maxaa lahay wuxuu ku magacaabay mishinka ama projectiga uu ku jiray intas wuxuu ku magacaabay miranda ayuu ku magacaabay waa gabar gabdhihii ka mid ayuu ku magacaabay kadibna intaas ayaan soo sameynayay gabdhuhu inay addoomi iyo noqdaan ayaan rabaa waxaas ayaa lagu arkay kadib intay baarbaarayeen qolkii yaraa ayay waxay ku arkeen albaab yar oo kasii baxsan meesha oo markii calshaan saas loo rorfeexo meesha qaanado camal ayay ahayd qaanadii intay furfurayeenaaba albaab usoo fuqabo albaabkii ayay hore u galeen haddana gabdho kala meeshii iyo isla ayagii iyo qaqaawan iyo waxbaa calshaan sawiradoodii ku dhegan yihiin aada iyo runtii uga naxeen qol yar oo wax lagu in lagu cadaabo camal ah oo sida macnaha maxaa lahay qolalka xabsiyadoo kale ay haddana arkeen kadib markay qolkaas arkeen ayay waxay ku arkeen shuruudaha ku yaalla masterkeyga ama ninka ay addoonsada indhaha kama fiirinayo oo saas uma fiiri doono markasta oo ii baahdo waan u tegayaa waan u daansayaa macnaha maxaa lahay wax walba uu yiraa isaga ayaa iskale sharciyada isaga wax calashaan sharci oo isagu ka dhigtay oo dastuur wuxuu isagu ka dhigtay ayaa meesha ku yaal booliisku aada iyo uga naxeen waxay baaritaan u galeen aagii dhan ayay baaritaan u galeen dadkaanayto xaggey ku maqan yihin ayay dhaheen inta horta baaritaanka loo gelin waxaa lagu noqday haddana gaarigii ayaa lagu noqday oo macnaha maxaa lahay laga helay in la ogaaday inuu leeyahay paul cosner oo 7 bilood ka hor la waayey iyo macnaha maxaa lahaaye informationka laga helay iyo qoriga bastoolada laga helay dib loogu noqday kadib markii dib loogu noqday waxaa lagu arkay xabad kasoo gashay meesha oo darawalku fariisto ayaa waxaa lagu arkay xabad kasoo gashay oo gadaal in laga soo riday oo kale ah sidoo kale waxaa lagu arkay waxa la yihahdo stanning bullet waxaa la yihahdaa xabadaha wax lagu sarqaamiyo qofka markii in la rabo in la suuxiyo kale ama neefka in la suuxiyo kale oo dhulka floorka iska yaala ayaa lagu arkay waxaa lagu arkay sidoo kale nin la yihahdo scott stabley nin kale oo la yihahdo ayaa waxaa lagu arkay driver's licensigiisa ayaa lagu arkay marka sheekadu way sii weynaatay booliisku waxay ogaadeen inuusan paul cosner nooleyn ninkan kaleo scott stabley la yihahdana uusan isaguna nooleyn dadkii way sii bateen 12 gabdhood aan dhahay 21 gabdhood laba nin qoys kale oo maqan aada ayay arrintu waxuu noqotay arrin weyn insha allah hadii ilaad meeshad ayaan kasii wadi doonaa hadda wuuba dheeraado saadii usii dheeraaday laakiin meesha ayaan kasii wadi doonaa insha allah hadii ilaad isla socod wanaagsan.